Mareykanka ayaa sheegay in askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya ay u dirtay Eritrea ay gudaha u galeen Itoobiya, taas oo ay horay u beenisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ilhan Umar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa weydiisay Robert oo ah siyaasiyaha ku xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika ee Mareykanka waxa ka jira ku lug lahaanshiyaha la sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka Tigray. Goodhig oo su'aasha ka jawaabay ayaa yiri waxaan ka warqabnaa in ciidamada Soomaaliya ay joogaan Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karo in dagaalka ay ka qayb qaateen iyo in kale, balse waan xaqiijinaynaa arintaasi, ayuu yiri. Ilhan ayaa mar kale weydiisay Goodhig sababta ay ciidamada Soomaaliya u joogeen Itoobiya, wuxuuna ku jawaabay waxa aan rumaysnahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa Soomaaliya ay tababar ugu dirtay Eritrea kadib heshiis dhexmaray labada dowladood. Warbixin dhowaan ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socda Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya saldhig military oo ku yaalla Eritrea in ay suuragal tahay inay ka qayb qaateen dagaalka ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Qaramada midoobay waxa ay sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in ciidamada Soomaaliya lagu arkay magaalada qadiimiga ah ee Aksum ee Tigray iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea. Waxaan helnay macluumaad iyo warar ku saabsan in ciidamada Soomaaliya laga soo daabulay saldhig military oo ay tababar ku qaateen oo ku yaalla Eritrea si ay ugu biiraan dagaalka Tigray iyadoo ay la socdaan ciidamada Eritreana. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bishii Janaayo beenisay in ciidamada Soomaali ah oo tababar u jooga Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigray. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dube, oo xilligaasi BBC-da la hadlay, ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka dagaalamay gobolka Tigray. Ma jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya iyo gobolka Tigray. Sabab ay u dhacdana ma jirto, cidnaga codsatayna ma jirto, ayuu yiri wasiirka warfaafinta xilligaasi.